wasiir ka tirsan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay horumarinta aragti wanaagga higsiga caasimadda sida warkan ay markale inoogu soo dirtay wariyahayaga Faadumo Cabdiqaadir. Waxaa xalay xarunta aqalka dawladda hoose ee Xamar Cashe Sharaf loogu sameeyay qaar ka mid ah qurba joogta ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona ujeedka Cashe Sharaftu ay ahayd soo bandhigidda barnaamijka aragti wadaaga qurba joogta. Waxaa munaasabadda ka soo qayb galay qaar ka mid ah xubno ka tirsan aqalka dawladda hoose oo horjoogu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Thaabit Cabdi Maxamed, iyadoo ay ku sugnaayeen wasiirka dastuurka iyo weliba wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Intaasi kadib ayaa waxaa la soo bandhigay barnaamijka aragti wadaagga qurba joogta, iyadoona qaar ka mid ah ay fikrada ka dhiibteen barnaamijkaasi qurba joogta halkaasi ku sugnaa qaarkood. Waxaan u soo jeedinayaa goolka Banaadir wuxuu u dhexeeyaa ganacsatada iyo wuxuu u dhexeeyaa dadweynaha u dhexeeyaa in uu suubiyo qiimaha biyaha lagu gato ganacsatada ayagaa iskood isaga gaaro waxay rabaan ay sameeyaan. Marka in xagga qiimaha ay ganacsatada la fariistaan oo wax maaragtay dadweynaha u qalma ay keenaan nadaafadda haweenka iyo dhallinyarada ka shaqeeya wadooyinka waan arkay waxay ku shaqeeyaan iskooba yar gacmahay ku qaadaan. Marka waxaan dhihi lahaa ha loo noqdo qalabka ay ku shaqeynayaan, waxaa la heli karaa oo qiimo jaban oo ku kici karaa baabuur vacuum ah oo ka dhaqso badan kana quality badan kana seefsan oo dadka ka shaqeynayo maa garanaysaa seeftigooda kaga haboon. Waxaa kaloon ku soo jeedinayaa markay shaqeynayaan in seeftigooda la ilaaliyo, baabuur weyna garamarayo moota garamarayso lamana tixgeliyo. Marka goolka Banaadir waxaan u soo jeedin lahaa in arrinkaas uu maaragtay dib ugu noqdo rabaa laba qodob inay wax ka iraahdo arrinta muxuu ku iraahdaa hadda socota oo ah wadooyinka Muqdisho iyo nadaafadda. Waxaan rabaa inaan iraahdo gudoomiyaha waxbarashadii iyo biyihii iyo korontadii iyo caafimaadka waxaa gacanta ku haya ganacsata Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya. Taas waxaan dhihi lahaa bulshada caasimada hadday waxbarashada tahay oo inteeda badan ay tahay barayfad, haddii ay tahay maxuu ku irahda caafimaadka korontada iyo biyaha, in ay bixiyaan canshuurta dalka lagu horumarin lahaa khaasatan caasimada, laanaha taas waxay ay tahay waxa ugu weyn oo bulshada runtii ah. Waxaan rabaa inaan ku dhiirogeliyo maxuu ku irahda shirkadaha noocaas ahi in ay bixiyaan canshuurta lagu leeyahay. Dhanka kale waxaa isna meesha ka hadlay wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, isaguna sheegay in caasimada Muqdisho ay bilicdeeda dib u soo laabatay ayna qayb ka tahay in ay qurba joogta ka qayb qaataan barnaamijkan aragti wadaagga loogu sameeyay aqalka dawladda hoose. Leeyahay intaad joogtaan magaalada Muqdisho sa u soo aragteenmo oo aad maanta aan lahayn qodo mawduuca wuxuu ahaa maxaa aragti ka aragteen Muqdisho. Waxaa la dhihinayaa Professor Xuseen Warsame iyo saaxiibadee Hanaan Ibraahim, waxaana ahaana gobolka matalaya Zeynab Xabsi oo ah gudoomiyaha wareegle. Runtii aragtida aan muujiseen aragti saxa ee runtii Muqdisho waxa waaye Muqdisho rising oo cayaar ama ah waxba awa runtii. Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay Taabid Cabdi Maxamed oo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isagoona ugu mahadceliyey sida ay quruxda badan ay ugu soo qayb galeen munaasabadda qurba joogta, waxaana uu sidoo kale kula dardaarmay inay qurba joogta ka qayb qaataan soo celidda bilicda caasimada ee Muqdisho. Saaxiibaday noo yimid waan ogahay Muqdisho qaarkood waxa ay ka filayeen maysan arkeen, laakiin waxaan rabaa inay arkeen caawo iyadoo shan saacadoodnima ay ku dhow yahay in dawladda hoose ay wada joogaan. Khibraddiina waa ka faa'iidi doonaa. Marti kama tihiin waa magaaladii, laakiin waxaan ku dadaalan inaan sameyno nidaam aan idinkaga faa'iidi karno xitaa idinkoo dalka aadan joogin. Maxaan maanta idinkaga baahannahay oo aad door ka qaadan kartaa markaa dib u laabata? maanta magaalada Muqdisho
waxay kaga baahi badan tahay malaha kalsoonida aad ku aragtay inaad gaarsiisiin saaxiibadiina ku nool meesha ka imaatee. agabka dhaqaalaha intaasoo dhan waa wada gaari doonaa, laakiin waxaa muhiim ah inaad soo aragteen gurigiinna, inaad soo aragteen caasimadiinna, iyo inaad soo aragteen magaala madaxda dalka oo aad ku faani kartay inay ahayd meel ummadda soomaaliya oo dhan ay u dhexaysay. muuqaalka muqdisho qoradiisa waxaa ka qaadataa markay diyaaradda kula soo degaysay garoonka. soo qof walba dhinaca badda kama soo degin. taas muuqaalkaas qoradiisa ka qaada. inta dhimanna waan dhamaystiri doonaa. Faadumo Cabdiqaadir Xasan, warbaahinta SBC, Muqdisho.